حكايه الدولة هوسي عاصمة هرجيس وهي ما يركو حين كعاصمة هرجيس ياسي ودشيرة وحيوس وكرميرين حبس المسعود كأولو لها نظافة ذي كسعودة دقموين ككردوان عاصمة هرجيس وغورينا وحال كاسي كهالله إسلامر كاسينا فافاهين كبحيي كرمير كان يكون مريين دقموين ككردوان عاصمة هرجيس سعيد نور شامع حكايه الدولة هوسي عاصمة هرجيس لها نظيف عاصمة ده أما نظيف المقالة ده رنتي أنت بدل ما أنتو كل هذا الكيغو ما هنقوم بوبتها إن ما هنقوم نقول أدي نقرب استاكتي أشكا دا قران كانو هينو نقرب استاكتي أهيلي هو نقرب استاكتي بقى أنت بدل ما هنقوم بهذا الكوبتك وبتها أنت كلا تدوينو واوجيهين مدوين كود دم بيبا ولا لها نظافة ده ما لين كستا وخميسة وبلود دم بيسا إن دمان عاصمة ده يدي جانا ده كحيران ودنا يكدع ده ولا لها نظافة ده waxaan u baahanahay yaana yeelo igu noqon noqonina sida gudoomiyuhu tilmaamay in meel maalinta la nadiifiyo aan mar labaad lagu arag qashin ama iyadoo dadweynuhu soo dhigayaan sharaayig ba caasimadaha caasimada ka shaqeysa kala duwan degmooyin kooban taga oo dhoorti dhoor aan ba albaab ila albaab taga kuwaas aan qashinka la beegsan doontaan way ka qaadi doona hadii ay idin iman waayaan waxa jira qaab aad u dacwoon kartaan gudoomiyaha degmada oo iman kartaan maamulka degmada oo iman kartaan number ba jira la soo garaaco labanay laba sabana wa soo garaaci kartaan geesta kale waxa yaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyasha degmooyinka caasimada Hargeysa way ka socdeen ololaha nadaafadeed iyagoona ka waramay habsami socodka ololaha nadaafadeed ee ka socda degmooyinka kala duwan Khadar Ahmed Umar bay ku xigeenka caasimada Hargeysa ayaa bulshada ku bogaadiyay sida fiican ay uga wada qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee guud ahaan laga fuliyay caasimada Hargeysa si labaad inaynu si toos ah uga qayb qaadano waxaan hadda ku suganahay degmada 26 Juun xaafada ina aamin waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa dadweynaha xaafada oo si mugle oo laxaadlo uga qayb qaatay gudoomiyaha degmada hoggaaminaya waxaan sidoo kale aad iyo aad u mahadcelinayaa shirkadaha ka qayb qaatay inay barnaamijkan maanta ino hirgalo oo ololaha nadaafada qaybta ugu weyn ka qaatay waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa dhalinyarta xaafada oo gudoomiyahoodu nala jooga Sanburo oo initiative iyo fikrad cusub keenay waan soo dhaweynaynaa waxyaabaha ka hadleen waa waxyaabo qurux badan oo dalkeen iyo dadkeen ugu baahan yihiin aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa xafiiska aan ku soo dhaweynaynaa aragtidiina iyo fikirka fiican waan ku soo dhaweynaynaa waxa jira barnaamij lagu talagalay dhalinyarta oo fikradaha ah ayaan dhawayd aan dhaaf furnay oo loogu talagalay dadka fikradaha fiican sameeyay degmo kasta inay qofka fikrada fiican ku guuleysta in uu abaalmarin doono lacag dhan $1,000 degmo kasta marka qayb aad ka tihiin fikradina fiicanna waanu soo dhaweynaynaa in halkii la marinayo inaad marin doontaan hadii la yiraahdo Xamse Qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa